filinkeena waxa ku bilaabanaa gabar lagu magacaabo liina oo waddanka faransa ka baranaysa jaamacad waxayna dhiganaysay alaabaha lisku qorxiyo sida loo soo saaro waqtiga wax baranaysa maana waqhtiga kalena way shaqaynaysa si ay nafteeda uu kafaalad qaado

bu quriy dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa wiil lagu magacaawo wi yong oo ka ordaya laamiga faransa ayna bursanayaan waardiyaal oo u soo diray aabihiisa si ay dib ugu celiyaan waddankiisa jaana laakiin oo asiga rabin in uu dib u laabto waqti dheer kadibna waxa uu imaanaya caawiyihiisa kaaska oo lagu magacaawo gang

oo rafaad usoo maray si oo heerkan usoo gaarsiiyay hawena siinysaaabeedna aada ugu farxa inay dib ugu soo laabataywanankadibna sadexdooda waa isla fadhiisanayaan cuntaan isla cunaayaan liine aabeedna wuxuu leeyahay labadiina aniga aadaa lii jeclahay yaraantiina ilaahadartaan waxaana rajeynaa sida ugu dhaqsmaha badan inaa isguursataan si aa ugu laabataan yurub oo nolol qurux badanna a ugu noolaataan dhinacakaleetnwaaanarkniyonkoo familkiisa casho la cunaayo wuxuuna aabihiisa ka raaligelina in <mimitation> uu diiday inuu lasoo laabto waardiyaasha aabaana wuxuu ku leeyahay shirkada waa inaa kusoo laabataa si aa uga shaqeyso sababtoo ah aniga waxaa rabaa inaan ka fadhiisto xilka dhanna adiga a kugu wareejiyo yongina <mimitation> aabiiis wuxuu ku leeyahay xilkaas waxa ku fiican walaasheeda inaa ku wareejiso sababtoo ah iyadaaba iiga fiican royna way ka xanaaqaysaa hadalkaas cashadana way katagaysaa hooyadana waxaa ku leedahay aabahaaga lagama yaabo weligiis inuu ku wareejiya xilkaas rooy sababtoo ah asaga mawadhalin oo gabartiisa runta ma ahaa aabahana o xanaaqa asnacashada oo tagaa ka. kadib yoonk xow imaana walaashiisa si uu la hadlo laakiin iada albaabkay kusoo xiraysaa waxaan ogaanaynaa xiriirkooda inuu ahayn mid wanaagsan markuu soo baxana wuxuu maqlaa hooyadiisii aabihiisa oo doodaayo hooyadan waxay leedahay weligaa gabartaas waa cunsuriyee jirtay sidaas aana ula dhaqmi jirtay keliyana waxaa kuu dhiman inaa shirkada kasoo saarto ee dib dambena uuka shaqeynin aabbahana hadalkaas wudiidaa wuxuuna ku leeyahay anigu weligeyga ciidi iyo yoonki wax mu u kala eehan waxaana ula dhaqmi jiray sida anigiinaa dhalay oo dhiigeyga ay tahay oo kaleeto leini aabeedna waxay hagaajinayaan qolkeedii hore ee qadiimiga ay seexan jartay aabeedna waxa ku leeyaha waxaa rajeynaya mar kale inaa yurub ku laabato adi iisheen marka iskuursataan kadib sababtoo ah lacagta inta ka shaqayn doontid waxaa kaaga badan oona kaaga fiican lacagta ay yurub ka shaqeyn doontid iyaduna way diideysawaanaleeda lagama yaabo inaa markale kaa tago adiga unbaa kula noolaan doonaa kadibna boorsadeeda dharkay soo qaadaneysa wayna fureysaa waxayna ogaaneysaa boorsadeeda inay kagasoo bedelmatay yonk e yonka ay isku boorso ekaayeen waqtigaasna yonkasina boorsadfurawnoga oor in soo bdelmatacidna boorsada way baareysa ilaa ay ka e ila aragto falaash falaashkan waxay gelineysaa kombutarkeeda waxayna arkeysaa yonki oo dheelayo ciyaarta feerka yonkina boortadeeda wabaara wuxuunu ka arkaa buugga xasuus qorkeeda marka uu furano waxa arkaa in ay kaga sheekeynaysay xiriirka jeceyl ee ka dhexeeya iyada iyo shiin welibana ae ku dhejisay siwiradooda asigana aada ula yaabaa markana siwiro ka qaadanaa wuxuuna dhigaa bartiisa social media asigao ka codsanaya dadka haddee yaqaaniin in ay usoo sheegaan si oo boorsada ugu bedelmate uga soo qaato maalinta xigtana liina aabeheeda waxay weydiinaysaa kaar ugu jiray jabkeeda oo soo siiyay caawiyaha yong marka uu sheegaa yong inuu dhalay ninka iskale shirkada ugu weyn ae soo saarto agabyada laisku qurxiyo laakin aabaheedana beensheeg waxn kuleeyahay anigu ma arkin asiga oo wax yar kahor jajaray kaarka dhinaca kaletana yong wuuu la hadlaya saaxiibkiisa oo ladhaho lii oo waqtigaasna ka shaqeynaya maqaayad oo leeyahay awoowihiisa oo qadiimi ah laakiin asiga waa wiil taajar oo ganacsado ah wuxuuna leeyahay hoteelo badan iyo meel lagu ciyaaro wuxuna uga shaqeynay maqaayada awowihiisa dartiisa si o niyad ug hiso

royna iyadoo shirkadda u socota waxay arkaysaa bastiga walaalkeeda soo dhigay oo ah shiin iyo liina si wirka ay ku jireen oo kaga codsanayay dadka inay usoo sheegaan haddee yaqaaniin markiina iida usoo laabanaysa waxaana ku leedahay wiilkan waa aqaanaa shirkadeenuu ka shaqeeya boorsada aniga u geynaya ee yidhiib waxayna ka codsanaysaa siwirada meesha inuu ka daleyado yonkina guriga joogay wuxuuna rabay in uu keligiisa baxo marka hoos usoo degana wuxu arkaa gaangi oo sugaayo wuxuuna sheegaa keligiis inuu rabo inuu baxo laakiin gaangi uu ka diida wuxuuna ku leeyahay qasab ua inaan shirkada ku geyno yongina marka uu xanaaqa wuuna la dagaalaa laakiin gangi si fududoo uga adkaana wuxuuna ku leeyahay adigoo feeryahaan ah inaad sidan daciif u tahay waa qalad yongina aad ula yaaba inuu gangi sartiisa ogyahay gangina waxu ku leeyahay waxbaha ka walwelin familkaagama u sheegi doono kadib sharkada markoo imaadan wuxuu arkaa liina oo taagan meesha soo dhaweyska waxayna la hadleysay gabhaha meeshafadila boorsadeeda waxay iga bedelmatay wiil feeryaan ah hadalka intay u dhamaystirina afkoo ka qabana sirtiisa si loo ogaanin horon usoo waad boorsaku keenay borsaswaybadanmuhimgu jiro sigawkuleeyaay gurigaaga iskaga laabo boorsadada shiin a kuusoo qaadayo

kadib markay ka soo tagtana waxay u imaanaysaa shiin asigoo xafiiskiisa fadhii lama filaanay na uga dhigaysaa shiinna markuu arka saa-ida u naxaa inay shirkada uga imaatay wejigiisana nooc kaletoo ka dhigaa laakiin iyada aaday ugu farxaysaa in ay la kulantay wuxuunakuleeyaha halkaa maxaa kasoo doontay sida u dhaqsimah badan waa inaa ka tagtaa asiga oo ka cabsoonaya roy inay ugu imaato labadooda isla joogo shaqada kadibna roy waayimaansa siin oo meel fai wana kuleedahay anlin waga heeemaa faasi iwulyaal waa saibtinimoyarnewnaga heeey irrjaenab noanwatigaar lajoogaaadigabisu je qorka ee leedahay liin ay kasoo qaaday yong waxaana kuqornaay waqtigii ugu dambeysa oo shiin la hadlay liina waqtigaasoo ah diyaaraintsoo raacin ka hor siinna markii been sheega wuxuna kuleeyahay ani marwalba niyada u dhisaa sababto ah ani iya iskumidaana labadeena yatiminaana meesha agoomadn kusoo kornay sasageed marwalba niyad uga islknmar dhow aysooajar rredoo dhanyanahaalki rumnu lsoo filinkeenana qaybtiisa koowaad intaas ku eeg ya waxaana rajaynaa inaa kaali doontaa iloowin videoga lak inaa saarto videoga fideo ka xiginta kulmeena heyr badan babai